waa Somali Media waa barnaamijkii aanu idinka soo deejinay galab kasta oo Jimcaha saacadu markay tahay 5 galabnimo gobolka Minnesota iyo nawaaxigiisa gaar ahaan labada magaalo ee mataanaha Minneapolis iyo St. Paul sidoo kalena caalamku waxay barnaamijyada ka daawadaan aanu soo deeyno Universal TV iyagoo dhamaantood soo siiya runtii barnaamijyadaas ay ka helaan dib noogu soo diray emailo ama khadka telefoonka wagaga daba barnaamijyada aanu runtii aanu soo qaadna waxa kamid ah inaanu kaga hadalno mararka qaarkood siyaasadda caafimaadka waxbarashada culumada diinka iyo waliba fanka oo aan ka maqnay hadaba barnaamijka maanta martii waxa noogu ah oo runtii aan ku soo casuunay naguna soo booday studio-ga ku yaala magaalada Minneapolis aqoonyahan Cali Darwish oo isagu markaasi ah gudoomiyaha ka ururka la magac baxay WAMO Intellectual Council hadaba Cali Darwish hadii Allah u ogolaado qadarkan daqiiqadood aan haysano waxaanu ku wareysan doonaa ururkan sababtii loo aasaasay goortii la aasaasay maxay ururkan u qaban doonaa ma ka mid yahay ururadii hore ee ka jiray gobolka Minnesota ama kuwa caalamka ka jira hadii se uu yahay ururkan WAMO Intellectual Council WAMO horta xagee bay ku taala dad badan waxa laga yaabaa in ilaaween WAMO meesha ay ku taalo ama markaasi deegaanka la yiraahdo WAMO deegaankaasi yaase hadda ka taliya intee in laag ayay ki wax ka tari karaan ururka ayaan hadii Allah u ogolaado su'aalo noocaas oo kala qadarka daqiiqadood ee aanu haysano aanu ku soo qaadan doona وهاك إن على درويش كسر ويستريو. ودوه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم هذله يسور تقولي إن أنا صوب وغلمان أنت عبد الملك أسكر يحيو بهذا سومالي ميريا أدي هذا يعني ومهد علنيا أنا وهلكو حنو من مانتا إن إذا نقيب صدو أوروكا وامو Intellectual Council إن يا أحواشي سا. haddii aan in yar background ururka waqti la aasaasay iyo sababta loo aasaasay iyo waxyaalaha uu qaban doono haddii aan warbixin yar idinka siiyo ururka waxa la aasaasay muddo hadda bil ayuu aasaasay yahay ujeedada loo aasaasayna waxa weeye waxaan ugu talagalnay in uu isu aruuriyo aqoon-yahanada ka soo jeeda WAMO dunida daafeeda ku kala nool qodobka koowaad waa ka aqoon laantu waa iftiinaan aqoon-yahanada in la soo aruuriyo si ay dadkoodii iyo dalkoodii iyo deegaankoodii waxa ugu qabtaan inaan aqoon-yahanada isla helno ayaan ugu talagalnay ururkan number 1 number 2 in marka aqoon-yahanada la isla helo la isla raadiyo shacabweynihii reer WAMO oo la isu keeno oo la mideeyo taladooda iyo aqoontooda iyo siyaasadooda ayaan ugu talagalnay number 2 number 3 waxaan ugu talagalnay in la aruuriyo ama wax laga qabto horumarinta bulshada in wax laga qabto sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxyaalaha la halmaala background ahaan haddaan dib yar ugu noqdo WAMO xagee ku taal waxa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan WAMO waa xagee WAMO waxa la yiraahdaa wadanka dalka u dhaxeeya labada wabi wabiga Juba iyo wabiga Tana waa wabiga mara Garissa wabiga Jubana waa wabiga Juba ku yaala loo yaqaan Jubada hoose inta u dhaxeysa ayaa WAMO la yiraahdaa iyo dadka deganna waxa la yiraahdaa reer WAMO waa sidii mar ahaan jirtay waana sidaan rabnay inaan dib ugu soo celino dadka reer WAMO waqti aad bad maasatay gudoomiye boqoshada runtii aad maanta lagu soo boqotay studio-ga runtii iyo sidaad u kala dhigtay WAMO marka la yiraahdo de Garissa waxaad moodaa inaad ka hashan qadanayso marka waxaad isleedahay Soomaaliya Kenya la isku daray magacan markuu baxay WAMO loo bixiyay waa waqti aad u hore waqti fog weeye waqtigii NFD Kenya lagu daray ka hor waqtigii Soomaalida ay free-ga ahayd gumeysiga ka hor ayaa wadankan WAMO la isku dhigi jiray marka from Juba to Tana intaas WAMO loo yaqaan waaga kadib ay Garissa noqotay NFD iyo Kenya ay ka mid noqotay aad bad maasatay gudoomiye sidoo ogtahay gobol WAMO Intellectual Council-ka aqoon-yahanadan tiri waan ururinayna oo isku keenana xagee degayeen waxay degan yihiin dunida daafeeda sidaan u sheegayba Soomaaliya deganaan karaan Afrikada kale deganaan karaan Carabaha Asia shanta qaarada adduunka iyo ku kala noolaan karaan waxaan rabnaa inaan isu helno inta awoodayada ah aqoon-yahanada inaan u sameeyno hal golo
ay macnaha ku wada xiriiraan oo ay ku kala tala qaataan oo ayahooda iyo mustaqbalka dadkooda iyo deegaankooda ay uga tashadaan maadaama hadda connection-ka uusan jirin ururkan waa ururkii koowaad ama ugu horeeyay ee hawshan u istaagay waa gartay aad baad maasatahay saad ogtahay intellectualna mar haddii la yidhahdo waa aqoon-yahanadii waan gartay ururkan aqoon-yahanada ee waamo haddaynu isweydiino baryahan dambe dee waanu ognahay oo dhulkii niman kalaa ka taliyo liyada al-shabaab waamo horma tahay marka hore والله وسؤال أدي أدي وناكس عبد الملك أسكر أدي أدي ما هسنتهاي وأنا سؤال مش كجرت runtii annaga goolkayaga ugu weyn waxa weeye war dadkii aan ka soo tagnay iyo dalkii annagu qaybtayada maxaan qaban karnaa yaa haysta iyo cidda haysata sidee loola macnaha xiriiraa waa arrin kale laakiin annaga ujeedadeeda marka hore waxa weeye horta in aan isla helnaa aqoon-yahanadii deegaanka kadibna wixii la yeeli lahaa iyo sidii wax looga qaban lahaa waddanka talada kulli dee markii macnaha hadal la helo ayaa tala la helaa talada waxay ka dhalan doontaa wada hadalka iyo isu imaashaha aqoon-yahanada waa gartay aad baad maadsantahay gudoomiye saad ogtahay aqoon-yahanada markaa ma samayseen meetingkii ugu horreeyey waan sameyn annagoo dhowr ayaa isu nimid kulleydii saad ogtahayba howl walba oo la bilaaba initiative-ka waxaa la yimaadaa qof ama laba ama saddex bulshaweynta oo dhan lama wada iman karta hal marna ma wada kulmi karaan laakiin enough people ayaa isu yimid identify gareeyey in hawshan ay tahay howl loo baahan yahay yes waan kulanay yes magacan waa isla garanay yes hadafkayga waa noo cad yahay ujeedadayadana waxa weeye in aan dadkii reewaamo aan gaarsiino voice-kayaga aan maqashiino in aan hawshan u istaagnay diyaarna u nahay inaan uruurino not only aqoon-yahano cid kasta oo reer waamo ah oo danaynaysa danaha waamo waxaan rabnaa inaan la xiriirno haddii ay ahayn ururo kale oo hore u jiray haddii yihiin macnaha oday dhaqameedyadii haddii yihiin macnaha bulshadii rayidka cid walba oo reer waamo ah inaan la xiriirno laakiin hadafka koowaad ama qodobka koowaad waxa weeye ururinta aqoon-yahanada waamo oo absolutely waa erey aad u fiican weeye waana dad badanna kulli waa u riyaaqaya waayo aqoon-yahano isku yimid oo maskaxdoodii kaashaday oo dhahaya deegaanka noocaasa baan ka shaqeynana waa mid loo baahan yahay aqoon-yahanada markaynu eegno dee kolley laba un bay noqonayaan iyo ka badan dhinaca dumarka iyo ragga haddaynu ka eegno genderka bes haddaynu ka eegno ageka waayo saad og tahay guddoomiye cali darwish saad og tahay dee dad waxaa jira siyaasadihii soomaaliya lasoo dhaqmay oo kacaankii la soo shaqeeyey oo kuwii ka horreeyey la soo shaqeeyey qaar waxaa jira hadda dhashay oo 20 sano dhulkii deganaa bilaa xabadda ahaa qaar waxaa jira qurbihii joogay intaa kaba soo maqnaa habkee baad is leedihiin dadkan waa isugu keenaysaan aqoonto aad ku magacoodeen aqoon-yahano waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan hadafkayagu waxaa weeye rag iyo dumarba dadka reer waamo inaan isla raadino ee aqoon-yahanada ah haddii uu yahay qof hore usoo shaqeeyey iyo hadduu yahay mid hadda waxbarashadii dhameeyo macnaha aqoonta hadda la yimid oo doonayo inuu experience helo intaba waxaan rabnaa inaan isu keenno qolo walbana aan macnaha welcome garayno oo uu macnaha joint program u noqdo programkan albaabkana u furan yahay cid kasta oo rabta inay ka qayb gasha hawshan aan wadno ee aqoon-yahanada ah waan gartay aad baad ugu mahadsantahay kulankiina ugu horeeya ee aad cid walbaba kusoo casuumaysaan aqoon-yahana goorma islada u dhacaya haddii ay badankiisa leeyahay waxaan rabnaa inaan waqtiga casuumaadda ka dhigno xilliga samarka inagu soo aadan waayo mataqaan hadda waxaa lagu jiraa xilliyihii qaboobaha iskuulaadkii ayaa furan meel kastaba mataqaan travelku waa iska adag yahay marka waqtiyada samarka jaaniska badan lahaya ee macnaha dadka ay travel garayaan waqtiga ayaan rabnaa inaan ku hagaajino haddii ilaahay idmo waa gartay aad baad mahadsantahay labada qodob ee ugu dambeysa waxa weeye dhinacna waa siyaasadda wey waayo dee waxaad la dhilgarayn doontaan ama aad kolley dee idinka hor imaan doona waa siyaasadda wey iyo humanitariankii hadday noqoto iskuulla in la dhiso caafimaadda la dhiso dhakhtarra la dhiso iyo dhinacii siyaasadda saad ogtihiin waama baryahan dambe maamulada laga shanqaraminayay
dad baa u istaagay oo yiri waxaanu sameynaynaa Jubbaland waxaanu sameynaynaa Highland oo aanu ka sameynaynaa qaar wadanka ha joogaan ama qaarba qurbaha sideen oo kale ha joogaan dadka noocaas oo kale habkee baad ku qaabilaysan dadkii aqoon-yahanada waa su'aal aad u wanaagsan Cabdimaaligu waxa weeye gobolkan Wamo 20 sano la soo dhaafay Soomaaliya dhibaato badan ay la kulantay guud ahaan gaar ahaan regionkan runtiina dadka ka dhex muuqday ama problemka waday inta badan ma aysan ahayn dad deegaanka u dhashay anagu as an organization waxaan la shaqeynaynaa ama wada hadal la galeynaa ciddii u dhalatay deegaanka waa Wamo indigenous dadkii area u dhashay ee asalka ahaa waxa ay wadaan haddii aan talo ka geysan karno haddii aan wada hadal ka geysan karno haddii aan isu keeni karno taladeena wataa laakiin ninka aan deegaanka u dhalan ee asaga meel kale ka yimid ee raba in uu dadkii reer Wamo wax u sameeyo waxaan leenahay meeshii aad ka timid wax ka samee waa gartay aad bad baasatay laakiin saad ogtahay hadda qurbayna ku soo qaxnay gobolkan Minnesota ID bana la siiyay kabacdi green card bana la siiyay passport bana la siiyay ma waxaad leedahay dadkii 20 sano ku soo qaxay Kismaayo waxaan leenahay ku noqdaan meesha ka yimaadeen waa sax waa fikir aad iyo aad wanaagsan horta wadankan waa wadan aad u horumaray dimuqraadiyadan ay aad iyo aad uga kabacday Soomaaliya waxa ka jira iyo Wamo kuma meergaran karno laakiin haddii ay process ka soo maraan oo ay macnaha green card iyo passport ka qaataan ama macnaha dhalashada deegaanka waa arrin kale laakiin waqtigan xaadirka ah dadka reer Wamo waxay diyaar u yihiin ama annaga aza urur ahaan aan diyaar u nahay in aan raadino dadkii ehelku ah deegaanka waxa isleedihiin hawsha laga soo bilaabo salka waa gartay aad u maasanta marka qolada laftigooda hadda haysata marka waxaan maleynaa kor ka yimaada laftigooda qolada shabaabka hadda beesha gacmaha iyo lugaha dadka ku gooyay qolada kiisku waa arin macnaha runtaay macnaha wala isweydiin kara waa su'aal macnaha meesha ku jirta laakiin anagu ilaa xad macnaha dadka hadii aad rabto inaad wax u qabato waa marxaladda maanta ay ku jiraan hadii aad rabto inaad ka kaxayso reerka dil raray waa in meesha laga raray meel ka fiican la geeyaa marka anu slow process baan wadnaa hawsheedan waa hawl macnaha si slow ku socota macnaha ka hor dhici mayno laakiin hadii Allah awood leh ogolaado waxaan rabnaa insha Allah taala in aan deegaanka wax ka qabano dadkina isu keenno dadka hadda jooga dad deegaanka u dhashay waa leeyihiin dad kor ka yimid waa leeyihiin inkastoo aniga aan akhbaar badan ka hayn laakiin su'aashaada su'aal meesha ku jirta waa su'aal aad baad maasatay gabagabadii qaybtan humanitarian ka daaw soo noqono saad ogtahay hadda haddii aad islaaydihiin bal waxa ugu horeeyaanu bilaabeen haddana aqoon-yahananahay meesha baahideeda ka jirta xaggee baad isleedahay waad ka bilaabaysaa ma caafimaadka ama waxbarashada horta number 1 waxa ay dadka deegaanka waxa ay u baahan yihiin kuwaad waxa weeye in dadka ay unite noqdaan ay dadka midoobaan oo mid noqdaan oo ay gartaan deegaanka dhibaataysan in uu deegaankooda yahay unu istaagan in deegaankooda wax ka qabtaan aqoon-yahan siyaasi waxgarad kale culimo diin odayaal gabdho wiilal in la gartaa haddii aan qodobkaas u soo noqdo xaggee baad doonaysaa inaad wax ka qabataan waa laba waqtiga xaadirka caafimaadka iyo waxbarashada waa haddii aynu gaarno stagekaas caafimaadka iyo waxbarashada iyo siyaasadda saddexda ayaa mataqaan ugu horeyn doona waayo hadda dawladda federaalka oo kale waa dawladda Soomaaliya 4.5 ayaa lagu qaybiyay cid matasha gobolkan ama Wamo deegaanka Wamo oo u dhalatay anigu kulli ma aqaan hadii jirana waa dad aad iyo aad u yar number yar weey marka loo eego 520ka baarlamaanka marka taanafteeda waxaan rabnaa fair representative in la helo dawladda federaalka waa la xiriirinaa hadii Allah awood la ogolaado hadafkaygu uu ku jira in aan saxno siyaasadda ku wajahan deegaanka waa gartay aad baad maasantay gabagabada barnaamijka maxaad kula talin lahayd dadka hadda ku daawanaya ka daawanaya ama Somali media gobolka Minnesota ama caalamka oo dhan Universal TV ama bariyahan dambe dee technology-ga way badato YouTube-ka iyo internet-da iyo website-da waa su'aal aad u fiican waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan kula dardaarmayaa in ay alla ka cabsadaan
ayan isku xadgudbin dad macnaha united ah oo isku duubanna inay noqdaan meel kastoo ay joogaan ama Mareykan ha joogaan ama Yurub ha joogeen ama shanta qaarada adduunka kala joogeen ama waddanka ba joogeen waxaan kula talinayaa in ay mid noqdaan Soomaalinimadan ka shaqeeyaan horumarkana ka shaqeeyaan kala taga iyo isqabsadana ilaaliyaan aad u maasatay maatika nagu tiirsiyo Masha Allah.